sidee daba marka ugu horeysa ciidamada qalabka sidee noocyada kala duwani waa haybada iyo sharafta qaranka sida qaran waliba uu yahay gaar ahaan markaad tihiin ciidanka socdaalka waxaad tihiin ciidanka inuu u qaabilsan qarankan inay ka ilaaliyaan ajnabiga waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya dalkaba madaxweynaha taliyuhu saaka uu soo tusay barnaamijka taliska ee arrimaha khuseeya aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin aad iyo aad baa qalab wanaagsan inoo yaalla howl wanaagsanna waa ka haysaan hase ahaatee waxay u baahan tahay adduunyada maanta dhibtaasoo qudhaa ka jirta in aad iyo aad loo ilaaliyo hablahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa howlo wanaagsan bay halkan ka hayaan qaybo badanna iyaguna madaxway ka yihiin aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidanka immigrationka socdaalka hawsha culisaad qaranka u haysaa waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii kabashkabashtana inaad kusoo kadiya uga baahnayd waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay saacadda ugu waru haysatay aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay howlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada meelaha dalka laga bixiya meelaha laga soo galo sidaa xogta u kaydiseen hawsha ahaysaan oo weliba aqooniyo ku dhisan i t oo dhammaantiin aad aada u taqaaniin jaamciyiinu badantiin oo hambaliya aad iyo aad uweyn dal baan dhoysaynaa qaybtiinaa ka qaadanaysaan bilow aa u tihiin ciidamadan ha dhowto waa aan dheereyn baa ka sheekayn doontaa halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo mar walba waxay noo kordhayeen waxaa laga yaabaa ragga badankiisa waa dhallinyaro 20 sano ka bacdi 30 sano ka bacdi inaad ka warantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo sii loo soo balaa marka hawshaasina dee idinka intaa laadhismaheedu wixii dhibaato aad qabtaan waa wax aynu u taagi laanahay qaranku waxba idka hakaran maayo laakiin dee waxaynu hageediyo waxbaynu dhisaynaadoo qof walba hawl culus baa durtaala dee la yidhahdo taa ha ogaadin waliba aad iyo aad mabadsanti waad hambalyeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullah dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawlfudaydiyahaaga maaliyadeed